السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد برنامج كارا عن كورة صندونو تشالية دي سومالان اي يو كي اي دنك سبورتغا ونقلو سوغن ودنك هرقيسة مقالة ده هرقيسة وقو هرريو لقمان حاج عمر عبد حسين يو ياسين عبدي سو دواد من الله يهيد بندي سو دوينيا واحد كسر قنتين مقالة ده هرقيسة سو ودا اكسونا هاي واحد ودين قليو دانيير او ياري سبورتغا badi ahaana ka soo ciyaaray gobolada Soomaaliland ujeeddada aad halkan u timaadeen ugu horeen hadda aan ni weydiyo maxay tahay bismillaahi rahmaani rahiim adiga aad baad u mahadsantahay waa su'aal aad u fiican wadankan Soomaaliland aan u dhalanay waxaanu nimid 19kii bisha ujeeddada ugu weyn ee aanu nimina waxay ahayd in aan isdhex gelino oo isdhex gal sameeyaan dhalinyarada qurbajooga iyo dhalinyarada qolqoljooga waxaanu ka koobnay 25 ciyaartoy iyo maamulka isugu jira waxa aan arintaasna suurtagelisay shirkadda Som Cable oo iyadu invest gareysay oo maxay tahay soo dhaweysay nana dejisay bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantahay sida uu Orta Cabdi Xuseen sheegay ba anaga laba mabda' baa yahayd arintan meeshaan u nimay mid waa in isdhexgal aan sameyno dhalinyaradii qurbajooga aan wadnay iyo qolqoljoogii talabaadna waxay ahayd in dhalinyaradii aanu soo barra wadankoodii wadankii hooyo ay yimaadaan ay gobolada dhan ku soo wareegaan oo ay dhalinyarada sportiga isbartaan labada muhiimna ugu muhiimsan ee ahayd mar saddexaadna waxaan iska jeclaan lahayn inaan sportiga Soomaaliland aan fahanno sida ay u socdaan dhalinyaradii xagee marayaan xagee sportiga adigu arrimahaas aan inta badan ugu muhiimsanaa Luqmaan waxa ku weydiinaya maadaama aad wadankii ku sugan tahay muddo kana mid tahay wasaaradda sportiga sideed u aragtaa adiguna dhalinyartan aad soo dhaweysay waad maasantay nimco barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo leh saaxiibaday Yaasiin iyo Cabdi Xuseen ba iyo dhalinyaradii kale la socotay waxay keeneen barnaamij aad u wanaagsan oo waxyaabihii aan runtii muddo ka shaqeynaynay sidii dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ee ku kortay ee wadankii wax fikrada ka haysan ay wadanka u iman lahaayeen ee sportskan waa wax ugu wanaagsan ee lagu keeni karo dhalinyarada wadanka si ay u arkaan wadankoodii meeshii waalidiintood ka yimaadeen sportskeedu halku marayo dhaqankooda diintooda caadooyinkooda waxaan aad ugu bogaadinayaa Yaasiin iyo Cabdi iyo nimanka dhalinyarada kale la socdiba inay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan ay bilaabeen ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noqoto aanay noqonin markii ugu horreysay ee arrintan ay halka ka sii socon doonto insha Allah dhalinyaro waxaa tiineen sportiga dee khubur kule macnaha wadanka ka timaadeen sharci baa ka jira iyo wadankan sidee isku waafaqayaan markaa oo aad wax uga suura gelin kartaanba wasaalad u fiican run ahaantii dee anagu waxaan joognaa wadamo horo u maray oo sportigoogu uu runtii dee aad u sarreeyo wadankeenna saad la socotaan maaha wadan la aqoonsaday oo sportiga dunida kulliybadii la jaanqaadi kara laakiin markaad standar ahaan eegto dhalinyarada ciyaaraysa ee aanu la kulannay marka laga soo bilaabo gobolka awdal ilaa gobolka tagdheer oo aan tagnay iyo gobolka soo loogu dambeeyey standardkoodu aad buu fiican yahay laakiin waxay u baahan yihiin in loo qabto liigag joogto ah oo isdaba yaalla si ay xirfadooda ciyaareedna ay u noqoto mid la jaanqaadaysa ciyaaraha wadamada jaarka ama kuwa dunida ah waa ciyaartoygu runtii marka shaqsiyan loo eego ciyaarahanadan la kulanay xirfadoodu aad bay u sarreysaa laakiin baahida meesha taalla waxay tahay baahidii ciyaareed iyadoo aan sida aan wada ogsoonahay aan wadanka gudihiisa laga qaban muddo dheer ciyaaro dee ciyaartoygii markaa xirfad ahaan wuu xirfad guuraya markaan muddo 3 sannadood aan ciyaaro loo qaban yaa xirfad wuu xirfad guurayaa ciyaaruhuna sidoodaba waa waxyaabaha ka ilaaliya dhalinyarada waxyaabaha fawaaxishka ah tahriibka qaadka waxyaabaha xun ee noocaas oo kale ah marka waxaan oran lahaa waa in la joogteeyaa liigaga loo qabanayo dhalinyarada Yaasiin Cabdi sideed u aragtaa wasaaradda sportiga oo kale sida ay u wada dhaqdhaqaaqa sportist ee dhalinyarta
بسم الله أرت هدان لبا سيادة أوكالا قادو أن هدا حكومة دان هدا ديسان تدوب بلوت شكتا وحان صوفار أن كارغنا وح مغضاين قبتين ليغن لسمية سيدي لاتاك كوحود لغو سمية هرقيسا وبدا وح أي داليردو أي مددير سوغيين و إمكا وصعاني لا سدح بلوت لو قبتي كل وحان جعلان لها هندي وزارة نيمة إمكينا وحكو دخاقتي إنكستو برنامج كنا أي كف عنا لهيد إن قبلة دين لكارسيو أو إن هرقيسة كلي العيارسية ما أي نقول لهيد إن أي كعياران قبلة كله أو يجنا أنت كحلاص سمايو إن هل كا يجنا لقوع عيارسيو أي أنو ملاني وسارة دوينا أنت هسي كم غن تاي لغمان أديك أكمل ده وسارة دي سبورت كا ما أم ملاني سهرقيسة مو يعني عياره قبلة سدوا كل جارين ويجونا أو دغدغة حولك سعداء inta ka horeynaa dhaha yar badan ba ka socday gobolada inkastoo in maamulahan sidii la doonayay wada gaadhin gobolada oo dhan asayse waxba meel ba laga bilaabay imka maadaama laga bilaabay Hargeysa in laga sameeyo tartan liiga waxaan rajaynayaa in mustaqbalkana ay gobolada oo dhan wada gaari doonto oo ciyaarto iyo naadi laga keen doono gobolada kale oo iyaguna halkan ku ciyaar doonaan mustaqbalka insha Allah Xuseen baan weydiinayaa aqoontaada sportiyad maxaad ku soo kordhinaysaa wadanka runahaanti aan sportsku waa shay aad u muhiim ah qaalina waa dhalinyarada soo koraysa in lagu tarbiyadeeyo aan waxaanu talaahan ku siinlay wasaaradda anagu qurbo joog baan u nahay wixii karaanka iyaga ama talaa ama tusaala ama wax tara kulayba kama hakan doono laakiin waxaanu wasaaradda kula talin lahayn inay basically ka soo dhisto sportsiga dalka oo ay ka soo bilaabaan dugsiyada hoose ee dugsiyada dhexe ee jaamacadaha degmooyinka gobolada ilaa heer naadi ay qabtaan si sanadko dhan ay ciyaaruhu u socdaan dhalinyaraduna ay ugu mashquulsho ee sportiga dhalinyaro xirfad leeyah oo sportsmanina ay ka soo baxaan oo la jaan qaada wadamada ay jaarka yihiin iyo dunidaba waxaad ka mid ahaan jirtay dhalinyartii ciyaarisay waqtigaasi Hargeysa oo qoy galbeed loo oran jiray Soomaaliya وقتي هذا عياري سي وقتي كان مانتها ما حفر قيود حياة بعض الأن كرتها عيارها. and والسؤال هذا في عن and رونهانتي فرق وين بعض حياة and أبورشين تيجي هلا إن دنيا رضو مانتو كل اللي بعندكم أنا هاي سن وقتي كان عياري شرني and هذا النقطة قرومو أي روج يالان هذا النقطة قلب كل سبورتس كيلو عياره and ويكوي رايان and وطن كوردن مركب جودهان لأيغو een dhalinyarada maanta waxay haystaan opportunity aad u fiican een waxay la jaan qaadayaan oo shaashadaha dunida ka daawanayaan ciyaaraha adduunka een kuwi naadiyada ee wadamada waaweyn ee dunida waxay haystaan een garoomo ay kaarbadayaan waxay haystaan qalabkii oo meel walba yaala een laakiin marka aad eegto xirfad ahaan asluub ahaan iyo aqoon ahaan anigu waxaan qabaa inaanay marnaba la dhigmeen ciyaartoygii hore ee u soo ciyaar jiray goboladii wadanka markii la iskoorin jiray Soomaaliya ama kuwi wqooy galbeed ha ahaadaan ama kuwi tog dheer ha ahaadaan ama kuwi gobolka Sanaag ha ahaadaan inaanay dhalinyarada maanta iyo awdalba inaanay dhalinyarada maanta aanay u dhigmeynin ayaan anigu qabaa waayo dhalinyaradaas hore ee ciyaartoyga ha waxay ahaayeen dhalinyaro skillkoodu aad u sareeyo akhlaaqdoodu ay aad u sareeyso laakiin dhalinyarada maanta waxaan oran karaa waxa skillkooda hoos u dhigay iyo akhlaaqdooda waa liiga galaanta ama ciyaar laanta aan ciyaar loo qabaneynin oo aanu aan ku hamiyeynin inankii ciyaartoyga ahaa haduu ciyaar uu galo falxun inaanu ciyaartana bi ciyaareynin waayo liigba ma jiro haduu liiga jiro oo liig badan jiri lahaa oo isdaba joogi inanka ciyaartoygu wuxuu akhlaaqdiisa uu hagaajin lahaa xirfadiisa ciyaareedna korbay u kici lahayd maadaama uu liigag badan jirin inanka ciyaartoyga akhlaaqdiisa kullayba ma korayso xirfadiisuna ma korayso sababtoo ah muddo dhan oo yeerisa ayuu sanadaha ayuu ka maqnaanaya garoomadii lagu ciyaarayay ama liigagii Yasiin Cabdi adigu run ka sheegaya aqoontaada sportiyad maxaa ka dhiman baad soo dhan kartaa dhalinyarta Soomaaliland joogta saaxiibtay aniga run ka sheegaya waxaan arkay in wax badan ka maqan yihiin waxa ugu horeey ka maqan waxa weeyaan waa organization in dhalinyarada si fiican loo maamulo waxa kale ka maqan in dhalinyarada loo sameeyo macallimiin waxa kale ka maqan dhalinyarada loo sameeyo refereeyo waxa kale ka maqan dhalinyarada loo sameeyo
ciyaar joogto ah marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee sportiga oo ninka dhalinyaro u baahan yahay waxyaalaha sooyaan ee dhinaca refereeyada kale training waa la siiyay dhinaca coachingka waxa u baahan yahay in coaching fiican loo sameeyo waxa u baahan yahay in league ama horyaalo badan oo iska daba jira in loo sameeyo iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ka maqan waxa weeyaan waa sharci dhalinyaradii u dejisan oo cilinaya ama qabanaya ama xakameynaya ma jiro ninka dhalinyarii ciyaarta sideedaba sportiga marku qofku ku dhex jiro carab badan bay abuurtaa dhibaato badan bay abuurtaa laakiin si qofka playerka waxa cilinaya ama uu ku istaaga waa sharciga haduu og yahay ficilka uu sameeyaa inuu yeelanayo wax ka daba imanayo oo sharci lagu dhiitay siigsanayo wuxuu sameeynaa mar labaad buu ka fikirayaa marka waxyaalo badan baa ka maqan laakiin waxaan u arkaa imika inay hormoodkii la bilaabay oo ciyaaro loo bilaabay inta ku xigtana insha Allah waxaan filanayaa in loo dhameystiro waxyaabaha aad sheegteen oo dhan ee ka maqan dhalinyarta wasaaradda sportigu ma tahay mid fulinaysa ambo oo waxqabad sameynaysa oo kale haddaan walaal su'aashaad su'aal fiican baad weydiisay haddaan su'aasha ku noqdo wasaarad ahaan inaga oo guud ahaan ka eegaynin waxa hubaal ah inay arrinta mas-uul ka yihiin xiriirka footballka xiriirka footballkana waxaa muhiima in iyagu waa dadka loogu talagalay in shaqooyinka dhiman inay dhameystiraan waxaana dee mas-uuliyaddu saaran tahay nimanka xiriirka ee mas-uuliyadda xiriirka ah inay iyagu hawshii sidii loo igmaday ay sameeyaan haddii ay sameyn waayaanna in xisaabta ay wasaaradda iyada samayso bikaas wasaaraddu inkasta iyadu mas-uul ka tahay wasiirkii iyo agaasimihii iyo nimankaasi waa nimankii madaxda ahaa waa nimankii la xisaabta ka samayn lahaa xiriirradii miitino joogta la samayn lahaa wixii ay qabteenna ka weydiin lahaa wixii ka dhiman la goortay dhammaystiri lahaayeen iyo ma garanaysa ayay wixii sidii loo dhammaystiray in balan ay samaystaan waxa weeyaan waa wasaaradda maamulkeeda inay iyagu marka hore dhalinyarada xiriirada inay nin walba gooni ula fadhiistaan ay plan la sameeyaan qof waliba wuxuu uu xiriirka uu mas-uulka ka yahay hawsha uu qabanayo waqtiga uu qabanayo in wixii loo baahnaa dhammaystirkeedii hadhow tole marka iyagu ay liis saasoo kala samaystaan inay hadhow tole wasaaraddu ay miitino joogta la samayso oo ay qof walba wixii u soo qabsoomay iyo wixii ka dhiman ay kala hadlaan de markaasaan hubaa u malnay in hawshii ay somaliland wasaaraddu ay qaban karto laakiinse haddaan la xisaabta ma aanu jirin de waa waxaan u malnayaa sidii dowladihii hore uun wax isbedeli ma imanayo luqmaan maadaama wasaaraddii sportiga ka mid tahay wadarkiisa dhalinyaraha inay noo soo jeedinayaan saxaabtaadu dadka ka shaqeeya aqoon ma u leeyihiin sportigii uma yihiin dad oo dhalinyaraha loo soo jeediyey de wax ka qaban kara mahadsan tahay horta dhalin uma arkay waxaan u arkaa inay tahay uun dhiirigelin sidaad sheegtay dadka ka shaqeeya wasaaradda sportiga iyo dee guud ahaan sportska somaliland de majoritigoodu waa dad runtii kasoo jeeda sports way dhici kartaa in dad badan oo si kale systemka kusoo galay ay dhici karto laakiin inta badan waa dad waa sportkiisaba wax xiiso sportsku waa hiwaayad sportsku shaqo maaha qofka yidhaha sportsi waa shaqo tegaya waa qof runtii iska gudaya iska beel cidlaa iska gudaya waxa weeye imika haddaan tusaale usoo qaadnay cabdi xuseen wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii berigii beri samaadkii gobolka u ciyaartay 1985 koobka qaaday 84 koobka qaaday dee dhowr muddo fara badan badan baa kasoo wareegtay waqtigii imika dee dadka imika yacni waa awowayaal dadkii waqtigaa dhashay de waa kaa weli sportsi ku dhex jira bimacna kelma waxa weeye maadaama wixii shaqa inaysan ahayn waxay tahay wixii ay hiwaaye tahay de marka waxa weeye dadka halkana ka shaqeeya wadad caynkaas oo kale ay u badan yihiin laakiin dad badan oo kale aan dee systemka runtii sportsi wax fikrada ka haysan waa laga helaya dabcan inay ku jiraan laakiin waan filayaa inay ku rajo weynaya inay wax badan ka bedeli doonaan imika xukuumaddan cusub iyo dowladda wasaaraddan cusub imika la magacaabay inay wax badan ka bedeli doonaan waa kuwa imika ay bilaabay dee imika 7 bilood bay joogeen dee waa kuwan already leaguei sameynaya waatan imika ciyaartoy dabadii kasoo casuumaya dhalinyaro dabadii ka keenaya aad iyo aad bay imika u dardageliyeen wasaaraddii iyo shaqadeedii marka waxaan rajaynayaa inay wax badan iska bedeli doonaan mustaqbalka dhow cabdi xuseeno waxaan ku weydiinayaa wasaaradda markay aad timid ilaa waqti horeed soo ciyaarisay ma ku aragtay dad aqoon u leh oo bahdi sportiga ah oo ka shaqeynaya ma aragtay mise dad kale oo waxa ka shaqeeya ka howlgala wasaalad u fiican run ahaantii marka la eego guud ahaan wasaaradda anugu dayntaan ka aqaano dadka ehelkii aynu ku tilmaami karno sportiga ama aqoontii sportiga lahaa way ku yaryihiin sportskuna sidiisaba ma aha haddaad imika dunida u fiirsato koojash badan oo waxaa jira dunida naadiyada ugu waaweyn ka koojaja oo aan kubad soo ciyaari jirin oo haddana maanta kuwa dunida ugu fiican ayaa jira
oo aqoonti sportsi hadana leh aan laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mala dadka meesha jooga ama ay wasaaradda ka shaqeeya ma yihiin dad dhiri gelinaya dhalinyaradii oo sportigii kor u qaadaya run ahaantii dowladan maanta jirta hadda muddo yar baaba jirtay sida la wada sheegay muddo yar ay jirtayna liigagii ugu horeeyay kulli way qabatay waana ku mahadsanayeen waan ugu mahadnaqayna laakiin sportigu Soomaaliland wuxuu dhintay muddadii ka horeysay 28 ka sanadood ahayd ee ka horeysay dowladda maanta jirta sportiga Soomaaliland dhulyaal buuha marka runta la isugu tago oo waxaad arkaysaa ciyaarahii gobolada ugu dambeeyay kaliya marka aad eegto isaragii hore iyo isaragii dambeynta u dhaxaysay muddo sanad iyo dheeraad ah marka waxaad arkaysaa awoodda wasaaraddu inta leeg tahay halkaas ay kaaga ka muuqanaysa in ay aad u liiteen tayada iyo dadka aqoonta sportsi lahaa ee wasaaradda joogay muddooyinkii hore dhalinyarada maanta wasaaradda joogta isuduwahan cusub iyo wasiirkan cusub run ahaantii dhaqdhaqaaq cusub ayay sameeyeen oo durba ka muuqda garoomada waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay la qabto inay aqoontooda kaashadaan inay kor u qaadaan sportiga dalka annaguna wixii karaanka iyaga waan isku garab taagaynaa waanu kula dhiirinaynaa waxaad kula talinaysaan madaxweynaha maanta jooga inuu sportiga ka bedelo amba uu kusoo kordhiyo su-aalaadu fiican tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda sportigu maaha maanta wasaaraddii la oran lahaa ama barjad ma lahaa ama ma haysato maaliyad sports lagu maalgeliyo madaxweynaha waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa in wasaaradda maadaama ay dhalinyaradu tahay 75% dadka maanta waddanka Soomaaliland ku nool ay dhalinyaro yihiin madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa oon tala ahaan ku siin lahaa in uu wasaaradda dhiso dadkii ehelka sportiga u ahaa ee aqoonta sporti lahaa min baseka hoose ilaa halka u sarreyso inuu keeno si dhalinyarada reer Soomaaliland ay uga badbaadaan waxyaabaha xunxun ee ay ka mid yihiin tahriibka ay ka mid yihiin mukhaadaraadku taas ayaan tala ahaan aan ku siin lahaa madaxweynaha waa su-aal muhiima weeyaan aniguna waxaan adday madaxweynaha noqoto inkastoo talaya nimo dad badan oo la taliya uu leeyahay waxaan waan ahaana matala ahaan usoo jeedin lahaa waddanka maanta wuxuu ku sugan yahay waxa weeyaan dhibaato aada u badan buu ku sugan yahay oo ay dhibaatadaas ay sababtay electionkii dhowaan dhacay oo dadka kala qaybis badan sameeyey marka meesha dadka kaliya isu keeni karta waxa weeye waxaan aaminsanahay waa wasaaradda sportiga Soomaaliland maadaama dadka waddanka maanta ku nool ay ugu badan yihiin dhalinyaro marka kolley madaxweynaha waan arkay wasaaradda badan isagoo booqday oo loo soo fadhiisay oo talooyin badan soo siiyey kana wareystay waxyaalaha uu dejisanay ay qaban doonaan marka walaahay madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu wasaaradda sportiga kaba fogeyn iyagana inuu la fadhiisto oo uu darso muhiimadda ay wasaaradda sportiga leedahay oo dadka Soomaaliland ay u fahansiiyo wasaaradda sportigu inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan ee wadanka ka dhisan maadaama ay tahayba isdhexgalkii koowaad ee wasaaradda dhalin karta wadankeena dhibta ugu weyn maanta waxa weyn waa kala qaybsanaan weeyaan aad baa loo kala qaybsan yahay colaad badanaa dhexmartay dhib badanaa dhexmaray badanaana dadka dad badan oo waaweyn waxay ka faa'iidaysanayaan waa dhalinyaradii marka inta dhalinyaradii iyagu ay jid qaldan ay u jihayn lahaayeen waxaan hubaa in wasaaradda sportiga Soomaaliland inay hormood ka noqoto oo ay dhalinyaradii ay mashquuliso ciyaaro u samayso fan u samayso madadaalo u samayso isu soo dhawaansho u samayso socdaal ay ka dhex abuurto in degmooyin loo wada ciyaaro gobollo loo ciyaaro si ay dhalinyaradii subartaan oo ay ka mashquulaan wixii dhibaatadii kale la gelin lahaa marka kolley waan hubaayo dowladihii hore wasaaradda sportiga way ka seexdeen wasaaradda imika madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi kolley tala ahaan waxay aniga naga tahay inuu wasaaradda uu tayo inuu si fiican u tayeeyo inuu support badan dowladdu ay la garab istaagto in dhiirigelin loo sameeyo inuu wasaaradda booqdo oo la fadhiisto oo uu waxqabad muuqda uu madaxweynaha dowladnimadiisa laga arko waad mahadsan tahay walaahi waa su-aal aad u wanaagsan anigu talada qoran siin lahaa xukuumadda waxa weeyaan sportsigu aad iyo aad runtii muhiim u yahay waddankan sida nimka cabdi ka dhawaajiyay ee majority dadku waxa weeye waa dhalinyaro dhalinyaro sportsiga aad u jecel
مادام يجعله محمهيما إن وساردي رنتي آدلو تاجره حكومة دواي أود بدن صارت تصدي وساردنا أشقين لهيد معنا مثلاً سمر بوسيري يا جسم الله كينه لكن حب أنت بوسيري يا جسم الله كيني دين تاجره لصيو أو مكان سال الله حساب تمه وشقده دي لقوا عاويه سي أي وسميان يقولون هرم رسميان وساردنا حلو بعنت هيني يدنا أي دقائق سميسو إن دليل الصف على الله تبارك وتعالى الله سميه ريفري الله سميه جرامة الله تيجي عطيره مجانسة مركب واحد بدون بيبقى هانته هين مرتقنا إن أي بدول دوك قبته وسعر دول كمان فوق مدحتوه ده مكان بانته مدحتوه ده إن عاد الله صعته وسعر دي دقائق غير دي يصدي هو مرو جالسين له دليل دي سبورتك سمع اللام ما سنت سؤال شيء إنه وجود بيسي هدي إنه ويديو مركي وضن كاتي معدن قرشي إيش هذا سعته يا دي كعوية أم بيد كلا قرب كلاي إن run ahaantii waa su'aal aad u fiican aan barnaamijkan aan wadnay isdhexgalka waxa aad iyo aad nooga caawiyay oo isgaaya garab taagay aan shirkada Some Cable oo iyadu sponsor gareysay run ahaantii aad baan halkan uga mahadnaqayaa shirkadaha kale ee wadanka ka jirana aan waxaan leenahay ku dayda oo dhalinyarada dhiri geliya sidii la isu dhexgeli lahaa ama qurbo joog ahaato ama qulqul joog ahaato aan waxa kale aan kan uga mahadnaqaynaa aan waalidintii dhashay dhalinyaradii nala socotay aan wadankan keenay oo nagu soo aaminay caruurtooda aad iyo aad baan ugu mahad naqaynaa aan waxa kale aan mahadnaqaynaa wasaaradda sportiga aan gobolada aan u marnay dhamaantood oo si fiican noo soo dhaweeyay aan waxa kale aan kan uga mahadnaqaynaa asxaabtayadii reer London ee isku gaayay garab taagtay aan inay arrinkan u fulo oo aad caawimo xoog leh noola geystay adeey noqon lahayd dhinaca kubadaha iyo dhinaca kalaba iyo qalabka sports kaba aad baan iyagana ugu mahadnaqayna waxa kale oo nu mahadnaqayna TV gan Star TV oo isaguna maanta aan nambarti galiyay ama nasiiyay barnaamijkan bismillaah wallahi saad su'aal fi amal nabadi sawana muhiim in aan dad badan xusno dad badan aad badan ayaa nagarab istaagay waxaana number 1 ka ah waalidinta ubadkii aan wadnay nagu soo aaminay una baahday inay caruurtooda ay yeeshaan aragtay ka duwan aragtida ay ku nool yihiin oo ay u dhulkoodii hooyo u noqdaan dadkoodii ay soo bartaan marka waalidinta number 1 ugu aanu mahad celinaynaa mar labaad waxaanu celinaynaa saaxiibadayada asxaabtayda reer London in soo garab istaagay muruq iyo maalba nagu garab taagnaa marka waxaan laakiinse waxa lama huraana ومرنا ببرنامج كان أنا يسورته قالين لانتيد كمpanyga Some Cable ويجو دم جودة حبة إن financially نسبوت كريي وأنا سورة قالين إنه برنامج كنا إنه حال كان ونو سورة كلو وحن كلو نم هاد علينا وسارة سبورت الصومالي الآن يجو نكرب استعجي أنتي تمرت هذا هنا نعويه مهمة تودا مثلاً وما هاد علينا وقبل ذي الصومر هاي يجو نادي أدون سدوي كارهان قبل كجبيلي dad han kala kulanay madaxooda maamulkooda iyo shicibkooda dad aad u sharaf badan aan la soo kulanay oo aad noo soo dhaweeyay waa in gaar ahaan waxaan kala u mahad celinayaa in kasoo noo suura gelin gobolka Sool oo aanannu gobolki Sool tagin ay dhalinyarada iyagu soo xilqaameen markii ay maamulkooda ay ka saxdeen ay iyagu ay qasab ku noqotay si ay walaalahood qurbo jooga ay waqti ula qaataan inay naga daba yimaadaan oo hargeysa noogu yimaadaan hargeysa lagu kula ciyaaray madaxdoodii kasoo jeeday halkaasna ayaguna casuumada noo sameeyeen iyagana si gaar ah ugu mahadcelinayna waa farxad guud bay noo tahay maadaama programkii aanu nimi iyo wajigi aan meesha ugu nimi aan wax aad farxad badan kala kulanay ugu dambeynta waxaan ku macalin adiga ahaan walaalo nimcad mahadsan tahay sidoo sharaf talo noo soo dhaweysay iyo Star TV iyo dhamaan asxaabtaada kula shaqeynaysa iyo cameramankan muhiimka ee kula taagan dhamaantiin waa idiin mahadcelinayna wa salaam aleekum luqmaan adiguna gabagabadi maadaama wasaaradii ka socoto dhalinyaradan maxaad ugu mahadcelinaysaa santay nimcay waa su'aal runtii muhiim ah runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Yasiin iyo Cabdi Xuseen iyo Xuseen Deeq iyo dhamaan waalidintii caruurtan dhashay iyo dadkii runtii ka soo shaqeeyay inay barnaamijkan u hirgalo barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayay runtii sameeyeen dhalinyaraduna aad iyo aad ugu baahnayd anigu dhalinyarada waan la kulmay meelo badan baan u raacay aad baan ula sheekaystay يعني فرحتها كم وقتي يوم تقال نسيت أي ودن كودي أي وش على استن ما قياس كريسيد وحن كرة تاني وين يصون قندونا إن شاء الله يو أنت كحوق بدن أو كفر بدن ضد بدن وكله تنيد تشجعنا يكون تين دونان نمك قلدن وقلدي لبعض اعتمادا ودن ك
قلك هو الرئيسي وكتمي أستراليا كتير والله بشر نوصل نقطة يمكن لازم سنود بستمي نمكا وعن تشيني ودم هذا كلام يوروب تكلمين يكون دين دونان أو يمن دونان ياسيني يعبدين عاد بنو بهذا علني يشقوا ناكسن بقابتين هالك كسي وضع إن شاء الله دواد ما سنتين أديك أنا معهان يتي في جستار يو شغالها يو قد لما من وجه السلام يا وما سنتين عادي عاد بدو ما سنتين لما أنتين بق ودكم ما سنتين سيد قرحة بدل لأنه خلاص خب قادتين سو سارة برنامج عبد قضا بس iyey engineer kayga arsame aad buu mahadsay aniga nabi abdullahi xasan kulan dambe oo xisan